بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أكلان هبون داوديان ملكس دو جوكتان كنو سو دوادا برنامج كيني قلن كا إيو أقونتا أو عدد كيشيني آن كسو أقادن إنو أقونتا بلارن معدك علمي باريستا مدى حبنان جيسك أفريكو أو قبن قابية تاس أو كقبسونتي حارون تا أكلي هدبا أقويانو كلدوين أياه ku soo bandhigay aqoontooda kala duwan ee ku saabsan arrimaha bulshada balse markan waxa inoogu martay barnaamijkeena waa Dr. Jaamac Muuse Jaamac oo ah gudoomiyaha xarunta dhaqanka ee Hargeysa kana mid ah aqoonyahanada Soomaaliyeed hadaba Jaamac isagu laba qodob oo muhiim ah ayuu ku soo bandhigay kulankan ee ballaaran waxana ay kala yihiin dhalinyarada iyo fanka iyo dhaqanka iyo isbeddelka ku imanaya xaaladan cusub ee markay timid technology-yada ama adeegsiga baraha bulshada qodobka labaad ayaa isaguna ah dhibaatooyinka haysta fanka anoo soo dhaweynaya mar kale Dr. Jaamac ugana mahadcelinaya sud waqtigiisa iyo aqoontiisa ba noo la qaadanayo ugu horeyn qodobka hore ha ino kormaro oo halkan ku soo bandhigay dhalinyarada iyo fanka iyo dhaqanka iyo isbeddelka ku yimiday xaaladan cusub ee tiknoolajiyada casriga ah marka loo eego aad iyo aad baan mahadsantihiin ardayde waxaan aad idinka mahadcelinayaa gar ahaan barnaamijkan markasta oo aan u imaado arrin la xidhiidha qaranka iyo qoraalka in aan maaragtay aynu ka wada sheekaysano aynu faahfaahin dheeraad ka sii bixino mowduuc waa mowduuc aad iyo aad muhiim ah waxaynu u baahan inaan isku raacno dadkeenu ka hadlayna waa kee markaynu dhahno sindheerta ama dhalinyarada ama da'da marka la eegayo da'da aynu isku raacno inaan ka hadlayna waa tee waa dad da'da ugu tirada badan dadka geeska Afrika ku nool ama ha noqoto Soomaaliland ama ha noqoto Djibouti markaad eegto meel kasta dadku 170 160 meelaha qaarkood waxay yihiin dad ka yar 30 jir dad ka yar 25 jir inagu waxaanu eegaynaa da'da laga hadlayo waa da'da maanta ku dhex dhalatay ku nool technology-ga dabcan marka marxaday bulshahaan in cilmiga bulshada ku eegno wax badan bay isbedelayaa arrinkeenu taabanay ku saabsan dhaqanka iyo fanka iyo suugaanta waxa u sii raaca dadkeenu waxay ahaayeen dad hadlo uun oo aan lahayn qoraal waxay dadu isugu gudbiyaa inay hadlaan waxaan dad jiilba jiilka u sheeg ka dambeeyay ay wuxuu sheegan waxaan u gudbeynaa jiil qoraalkii intuu ka gudbay social media ay xukumeeyso qoraal iyadoo aan buug lagu qorin YouTube kale gelinayo oo mar labaad baa lagu soo noqday orality ama afka hadalkii iyadoo laga soo booday halkii ugu kaydin lahaa ee qoraalka ah marka taasina dabcan waxay ku leedahay ay taabanaysa hab dhaqanka dhalinyaradeena marka arrinkan ka hadlayo wuxuu ahaa mar haddii dhaqanku isbedelayo anigu ma aaminsani inuu jiro dhaqan meel taagan oo aan isbedelin dhaqanku wuxuu isla bedelaa wadciga wuxuu isla bedelaa jiilka wuxuu isla bedelaa suugaantuna sidaas leeg weeyaan suugaantii anigu aan jeclaan jireen xiiseynayay iyo suugaanta maanta jiilkaagu xiiseynayaan way kala duwan yihiin suugaantii aabahay ama awoogay ee xiiseynay way kala duwan yihiin marka inuu jiil kasta indhahooda ku eegno oo aynu yahno maxaa isbedelaya marka anigu halkan aaminsanahay oo qodobka labaad halkan ku xidhaayo waxa weeyaan runtii waxa ugu weyn ee inaga maqan ma aha inay dhalinyaradu afkii aanay la haysanin ma aha dhaqanka inaanay dhaqankii ka tagayaan waxa ka maqan wixii la oran jiray institution waxa ka maqan maxaan ku leeyahay dhisma dawladeed theater ma jiro meel lagu carbiya musiishka ma jiro meel lagu barto gabayada ma jiro iskuuladeenu ma dhigaano laguma dhigo suugaanta si cilmiyeysan xitaa afka Soomaaliga si cilmiyeysan looma barto marka xanuunku waa halka tan u baahanayn in marka waxaan aad ugu faraxsanahay Erika iyo UNFPA oo ay la shaqeynayeen in ay dhinac kasta ka eegaan ilmaha soo koraya ilmaha in soo saareyna in doonayna in isna waake waa ilmaha afka ka dhisanba afku waake uu ka dhisnaanaya afki koowaad waake dhibaatooyinka faraha badan ee meesha yaala marka loo eego dhalinyarada aad bay u culis yihiin marka arrinkan anagu taatay wuxuu ahaa haddii aynu doonayno fankeeni iyo waxaan lahayn inay dhalinyaradu jeclaato waa in loo dhisaa meel ay aqoonta ku dhalin karaan meel ay isku cabiri karaan meel ay fanka u arki karaan inuu yahay wax qiimo leh kuna dhex kori karaan TV-yada hawl fiican baa laga qabtaa
وكيتي كرينو هاي سنة ما أنت مركل أيغو هل سيدابي قيبو هليا أنت إلك بدل يري هليسا برمان بشدات ثمانية سوكالك قيب قادن كنقم كري مركا وحيابا هاي نوبا هاني وا infrastructure وا كابياشا أي أوبا هان هاي إنفنكينو يدقنكينو أي يشان وهو رأيو تياتركي وهو رأيو تياتركي تياتركو ماها أوكلي لسمها كما هدلاي وحان قال ليا institution وحان قال ليا عدوح برتدتك ميل لغو برتو ميزيكا ميل لغو برتو رواد جلدة ميل لغو برتو وري نمدا ميل لغو برتو وحالا لي وحكا ستو تياتركو صوب حيا ميشي لغو برا لها تبيدنا تهالا قادو أو اسكولة دينا لغارسي كوريكولوم كينا ما مقرر كسكولة لغو لغان يدوك سيادة سراء يتشام عدوه إنه قيب كنغضا مركا هل كاوي هل كانوغو إسلاحي وحبا كمقان وحاني أباهي هيدا لسمي هادبا إن إيادو أو كسو بندك تيقوند أحان يعني سيدي حلوغو هيلي لها إن دقن كينو وحو أحا دقن بلاران أو سالك كوحيا إن حاجة سوغانتا إن وحانت كردي هاني كاريسا سيدا أو دي أفكين سوماليغا إن كوها دلنو أو هدن أو يحي إن واحد عرباتي إن بلشو دين ويحيد بلشو أراهيد أو تشيل باتشيل كاكادن بيا وإسكوكو سو دي بيشري إن أراهدا يو هادي تشرتو مثلا مرتي دي مكين سو قادي مهما هيدا مركا لو نقونا يي إيه وحلقا مهما هيو إن يعني وا إنتي لدغي إن وقتيا داسي إن دقن كينا إن هادبا مانتا تكنولوجيا دانو هاي سنو وحبادن بيفودين كارتا وحبادن نويلو مني كارتا إن فانكنا وحن أغنى هاي إن وقتيدي هوري وآدو كحسنا فانكا سومالي دو يعني هير وآها إن مالا أراني كرا وحا ديب يرينيسي إن لو قدي يردقانكي يسوغان تقون هدوين ديانو سوالي أنا هاي أو آدلو استعمالي تيري إن قبا يدا فاريبو ليسكو قوبي ديري تيري حد دلا دونو ليسكو عنانين تيري إن يعني إساقو وآها با ورباهين وآها قبا يبو إن مالا أراني كرا حلقي هوري فانكا مركا لو إيغو مادام الوقت قال لغا أكدوا إن كالين بوكا قادني أو يعني يغا تاقيري مادام بوشيدو يسي هايستين لغن كاد ها طبعا لكن سببت كمان دونين هلكا وانكو رأسنا هايو فانكا وكاقدوا لكن تاسوا محصول كي صباح بهيد باهيبا لقبي باهيدا وحيكلي الوحل اللي كرايي وحوها إن لغو أروريو أف من الهين ريكورد كالي وحين وحكو كي تنتيري وحوها سوغان هذا أنا طول أنكو شكيو أم برامج كان كاجش شكيو بريك ما لنا هذا نعتين ذكر لقيت حزن سن ميسد هذا أنا ما أنسى كوترين لها إمكها ما أنسى دعوات قيب لهاي أو فكلا دوسي قد بين لهاي صدح أفر شيء اللي قد يبي يسوق قد بينها ما أنسى دع سوي حد لهاي قبل قاس سوي حد لا ولكن قبل يروح كلام ما هاي نوحها من نوع كم إذا سدى إنه بيجو وقرن إنه وريبنه إنه نوح كوريبنه مركا ورنتا يوم مركا سوحها حبك كلي إنه هاي سنة إمكوا إنه فرصة ضفر بدنا إنه هاي سنة waxay ahayd ma aha inaynu ka baqanno waxay ahayd fursadaha inaynu ka faa'iideysano technology-ga iyo dhaqankeena inaynu isqabatsiino technology-ga maanta heesta Soomaaliga waxa badbaadiyay mar ba jirtay laga yaabo RTD iyo Radio Hargeysa iyo meelaha kale ee kaydka laga helayay maanta kaydka rasmiga ah ee heesta Soomaaliga waa YouTube YouTube-ka ka soo helaysa heesta aad u baahato macnaheedu waxa weeyaan technology inaanu ka baqanna maaha laakiin waa inaanu ka faa'iideysanaa waa inaanu ciyaarna game-ka ciyaarta adduunyadu ku baratimayso ay dhalinyaradeenu iyo inaguba aynu xagga hore ka qabsana laakiin inagu aan ka tageynin halka aynu ka imaneynin hadii aynu technology-ga sida qalada uga faa'iideysano waa marka markay lumaysaa arrinka labaad ee hoosta ka xariiqay hadalkaaga ka dhadhansanaya waxa weeyaan ee markii su'aalihii la isweydiinayna ku jirtay markaan halkan ka hadlayay afka iyo Soomaaliga ilaalintiisa afka luguma ilaaliyo dhangad iyo qori iyo inaan wax kale soo galin afku erayo farbadan ba soo gala erayo farbadan ba dhinto ka baxa afku wuxuu la nool yahay dhaqanka dhaqanku wuxuu la nool yahay kulba jiilka marka anagu ma aaminsani dadka ma yihiin dadka aaminsanin af Soomaaligu baabaayo ma aaminsani dadka ah inaan af Soomaaliga ka ilaalinay erayo kale inay soo galaan ma aaminsani heesaha markaynu qaadanay inaan luqad kale soo galino أنا وحنا من سنة هاي فانكو إنه مدح بنانا عدو لكن عرور تلقو أبابيو وهدو قفكو أفسوماليكو هيسيو أما أفسوماليكو قبيعيو أما أفسوماليكو هادليو إنو أفونا أكسن أو رسالا أو غيمالي أوكو هادلو هدو أف عربي كو هادلايو إنو أف عربي وناكسن أو رسالا أو سوبانتي سيدا كو هادلو هدو إنجريسي كو هادلايو هدو فرنسيس كو هادلايو أفكو مركا قفكو كو قبيعيو اسكو باغسو بندقيو
فنكيس كسو بندقي إنه يه أفوقرنايو بشكل قوام مركز شعب الكويت مادة عن ميلو السعودية ميلق السعودية عن لقرنين توجودهم بيسين كسو جبجبيني أرنكا جاركا وحوية فرصة دي بكم قال لك واحد هايستان تالنت كي ويهيانو هيبدي ويلي هذا هيبدي ويكم وقت هذا وحن كأرك حرونت دقن كهرجي سقلو ين كي مادة يجو عن سكول أرت كلي أو سكول أي فنك كبر تانجل هذا نا بينتينج كيسكي صور جمعات كيس ما ينيان أما جابي جاي ترنيان أما رواية ديتي جايان إك وات أدبدو كتعشي بيسا مركا هيبدي ويتالا وحكم مقن هل كيسا محلي تي بدأ سيني كسو بعد مركا دولة دهين نجارهان وحنو باهنا إن المال قشنا ده كين يفنك ده قشنا وحنو باهنا هاي بيع مستر كينو إن بريز كإنه سود تجنيه وكليه تشوشيانو إن يفنك مال قشدان يجون ولو بعيا فنك وحويا ووح مسكح دفرة ما ها أوكليه هستا ما ها ميوزيك أوكليه فنك وحويا فكرك وحويا أربي حنتا وحويا نفسه مالك كورنتيسا وحويا مهماديسا وحويا قبيجيسا وحويا بو قرستيسا وحقوا الشيكة وضا فيكشن كاي ملا أول كقرستيسا إلا إنت لسوق لي تياتر كإنه رواية لقريقو إنت هاسول اللي بوحي باهنة إلا ما لقشده وأي مدح بنانا دان وأي هلان فرصد أي رنتي وحكوب لين كران دلين يريدين قارحان فنك كوشرتا وإني أقون دليان ماها إن أقون تأي فنك لكرسارو ما ها أقوم دولة دي ما دي يفنك هنا كلا سعره. مركها هل كانوا بحنا هاي أنت مكفكرة وسيدابي إنه أمال قلنا أو إنه أمال قشنا سوى حب. مركها إنه مراها إنه بيرنا إنه ورابنا إنه مال قشنا. إن هذا بقى الجامعة إن موضوع عن مانتا وحش دول تاجي إن بسمها دلنتا يعني مركب جود هان لو إيوه أما شيء إن إنكو إن أدلسون وحلا جودا أفكا قلاد. وقفكي وعرورني مكتغي دي دادي دي قفكي وينا إعادينا أنقارين أما سيد دي وليجر كيسي عرورنا مدي أي كتشرتو إن مركان حقا إن بسمها قفكاسي أو أه مستقبل كبريتو إن أما إن دالن يرتاسو أه مستقبل كبريتو ليا بسمهو جي لغا حاليو سيابك لدوان حقي عافماتك إيو قيب دقالي يقيبك لدوان قويانادو كغا حالين إن قيبتا مركا لو إيغو dhaqanka oo salkii ah in ilmaha yaani kaalin intee leg bi ka qaadanaysa in dhismihiisa in aqooneed marka loo eego in dhaqankiisa iyo afkiisa u yaqaano waxaan arkayna maanta qurbihiina deewaan waanu ku furanay in technology-duna waxa keentay isku furnaasho kale sidaad carabka ku soo dhufatay in hadaba ilmahaas sidee loogu ilaalin karaa dhinac markaan di su'aashada si kala u dhigo إن أفكيس أي دقن كيسة ما هنا قفكة إن أفكيس أي دقن كيسة بسمه كيسة مسكح أهانات هدف أهانات كالين تلك بقادنا كرتا رنتي وسؤال آدي هذا قيمة بدنا وانا سؤال شا أساسك صبتا أنا أقول هل كانوا تشوقوا موضوع أنا نبه لنا سيدا قفكة بني آدم جاي نوبه هنا هاي المها كوريا مستقبل كبريتها إن إنه تركيسة عافمات كيسة وفكره وإن إنه مسكح السنة لسنا مسكح السنة لسنا وح أساسه لقنك أفكا كريتانك مسكحي كريسة الله المحرستي قارية وحولين شري وحد كفكرتا انت قاد إري كقرانيسون شيء آذن أفكا كقرانيين أما أفكا لكقرانيين كما يفكري كتين بك قفك مسكحي سنة كريسو حكا كوكا إن أف وكوها الله أف لسالا أو قيمة له أو ماركتي لقرانيين وكوها دو كفكري كري أفكي كفكري لها أرين كالباد يميشي يلا نوحويان waxa adduunyadu ay cad hadii aad doonayso inaad qofka dhalinyar ilmaha soo koraya aad af qalaad barto gaar ahaan arinka wax lagu cadeeyay markii durub dibadda la tagay dadku markii dibadda tageen caruurtii ay laba af ay noqdeen inay maqlaan midii dibadda ka arkayaan midii gudii ku hadlayaan wax loo ogaaday ilmaha afkiisa ka dhisan ee afka hooyo ka dhisan inuu afka kalena kaga wanaagsan yahay markii kale taasina waa arin labaad oo inuu jineysa qiimaha uu leeyahay inaynu dhaqankiisa iyo afkiisa ma ka dhisna tasdaxada muhiimka ka dhigaysa waxa weeyaan inagu waxaynu u baahanahay xilligii aynu qofkan abuureyno qofna markuu dhashay Ilaahay abuurey qofkan markuu xilligu sameeysmay buu ku jiraa waxa la yiraahdaa sindeer sindeertu waxa weeyaan dhalinyarana ma gaadin oo ma madax banaanaanin oo rigi kama tagin caruurnimadiina wuu ka baxay oo degurigii buu ka baxay caruurnimo kale kama bixin gurigii buu ka baxay waa marka ay salaahan ugu cuntada jecel yihiin waa marka jirkoodu koreeyo waa marka maskaxdoodu koreeyso waa marka rabitaankoodu koreeyo waa marka qofku sameysmayo
حلقة واحد مال قشطة إن ماها مال قشطة أيوة بريتك جوسنا إسا ما كده تركي سو كلية مال قشطة واحد كورين دون تا إلمن دوش أنا وجهك كهاجة واحد كلام آخر أما سوشيال ميديا وكوري زي أما أفكاره كوري أما رقعه كوري هدي لكن حلقة مال قشطة واحد كوسو بحدونا إلمن أديجي كوا صور كاجي رقعه كاجي أفكاري تاريخ دادي ومدنما دادي مركو كورونا لقب سنكر أدوينين تيدا كلا ما أهين إنو عروتي إنك حدنا أدوين حتى هادين نسكود إنك ما بحدي كرا إنو تكنولوجي كافة صحيح إيغو آن مارك السفر بقل بكوا مهم إن نفسي نفرصد إن أي مسكح لعروتي إنكو كرتو أفكينا يدقلكينا مركاس بدو بإنو وحكا لكو نقون كرايا أفكالا إيغا آن كلا مركا إريغاسي وإري سؤال آدو مهيمة وعدين يسي مهيمة دو أفكو يا قالينك يا قرالكو يقول ملك وضع أمكم أي أيليه وأنا رنتي كجمع هذا إني بشوفتين تبرمامج كان قيمة على هذه هذا بقى إن أقدم بين دكتور جامع إن محاد إن بلشده يو والد كون أران كرمر كان أرنتن يجي خصيصا إن محاد فرين يتلوين أتيني لهي والد كوك ليكم كوبية صدق قلبه مهم وفرنتين ودرينا قلده كوا دب عن والد ما هجرب كسب حيو هو والدك waalidku inay aqoonsanaadaan inta aan soo sheego haday dhisan ilmaha guriga ka dhisan dibadan inuu ku dhismaayo afkooda hooyo wax kale looma yiraahdo afka hooyo maaha inay hooyada ku hadashada aabahaaba ilaa uu ku hadlaa afka sababtu waxa weeyaan waa afka Nelson Mandela baa wuxuu yiri haddii doonis qof inaad wax u sheegto waxa oo aad la hadasho maskaxdiisa ugu kula hadal af uu garanayo oo bartay haddii aad rateen qalbigiisa la hadashana afkiisa hooyo kula hadal معنا أمريكا إن جورج مهمد ليه هذا هاي فرنت والد كودري أواتها المها والمكون قنية مركو جورج وحقيه هي بده بدنا وحقون قنية أرين قلادة لبعض مهم كه وحويان سكول كه هدي المهم جورج كسوة بحه وحسمية وضني قال نبتة أحسمية وسكول كه إن سكول كنا يكرر كلهم كنا إنه كنا قنا ودقن كي أفكو أميل وين كيشو أرين كسوة أرين أدل ضيع عرضي وصومالي ملك استيتشوف تاعي ضيع ذي أرين كان يدوب قلنا قلنا أماها أكلي إنه أفك سياسي كه كلي ناف صومالي جي سوغانتي إنه يكفك كني يدسمها المها ير نافك الله قال سانين أرين كسد حدو قلنا سد حدو حيون قلنا دوجو مهم سن والدولة ده دولة دو وإن إحقادة حلك إن أي أفك يفنك يدقن ك يا تاريخ ومدن أي حيل قارس كسرتها حيل كبدن إسكسرتها أنت إلى حد الله إسكسر ما كسرت إحدى كوحد با وساس يأكل سريان والدك يسقول ك يقرن كذا هالكل بالك اللي تشوفه إن حوج لإسكسره أو الحوج لإسكسره يو المهلة لسيا والمدة بدأ أكون مقوان كريا مرك المجده كونك سنقول مقوانك سيا سيدا درد سيل أمي دبي هدي المه ودل كيس كونك سيه دب بدنا وحكون مقوان كريا مرك أرن كاسيني فهمان ودولدو فهمته وسكولكو فهمه ووالدكو أي فهمان أرن كاسبان كل در دار مية كنتي مرة تحمي عنو مرك الله يقول لي بعثة دردك كل عادي سيدا اللوك اللي فوق عادي إيو حد أنا فائدة ده هالك مريسو مني يدحمي لكن واحد در إنسان هاي إن شقبة بدا بدني نوت على waataay daawadayaal inagoo ku sii soconayna barnaamijkeenani qalinka iyo aqoonta iyo hadalkani kulanka ballaaran ee soo qaban qabiyay macadka cilmi baarista madaxa banaann ee geeska Afrika oorna haanti aqoonyahanka kala duwan ay ku kulmeen mowduucyo kala duwan halkaas ay ku soo bandhigeen iyadoo in laga hadlayo qaab dhismeedka nolosha ee dhalinyarada ama in foodleyda iyo koreeda in afkina loo yaqaano waa ubadka marka ay ubadnimada ay ka tagaan de wulina ay gaarin daadii in qof weynanimo ama qaangaarka ay gaarin yaa la dhaxda hadaba mowduucaas iyo balaarna in markan waxa noogu martay barnaamijkeena waa Dr. Fadumo Maxamuud oo aad wada garanaysaan oo kamid ah aqoonyahanada dalkeena sidoo kale waxay noogu martay ah Dr. Amina Nuux oo iyadana aad garanaysaan oo kamid ah aqoonyahanada dalkeena isla marhaantana kamid ah aqoonyahanadii halkaas ee aqoontooda iyo cilmi baaristooda ku soo bandhigay in hadii aan ku horeeyo Dr. Fadumo Maxamuud iyada oo mowduuceygu ahaa ee guusha iyo guuldarada ee waxa ay ku xiran tahay ee xagga ee dhaqanka oo iyada inoo furfuri doonto ee marka hore Dr. Fadumo in ay mowduucigaasi ay halka ku soo bandhigtay ay ino kor marto ayaan ugu horeen ka codsanay ay bismillaahir rahmaanir rahiim iba qoon kamid cilinaya martida nagu soo marti qaaday
waxaan ugu wajiinaysa waxaan maanta aan ka hadlaynay marka hadan mowduuc caagi aan toos u galo waxa weeji waxa la naga weeji tematic maanta waxa ahayd dhalinyartu amba dadka adu min 15 ilaa iyo 25 ba u dhaxay sideedaba saa u sheego iyo noloshoodu se ula jaanqaadayaan iyo waxa ay doonayaan sidee bay noqon karaysaa anigu markaa su-aashaas waxaan ku dabaqay waxaana ka shaqeeyo ah ruwaadaha iyo filmaanta ay la sameeyo fanaaniintu sameyso marka waxaan idhi faquuq kacaynkaasa guushiisa iyo guuldaradiisuba waxay ku xidhan tahay siduu teatarku u dhigayo hadda siduu teatarku u dhigaysa ruwaadu u dhigayaan waxay ku xidhan tahay u dhowaanshaha ama ka fogaanshaha dhaqanka marka abwaanadu badanaa ruwaadaha waxay ku daafacaan dhaqankii hore ee soomaalidu lahayd bay ku daafacaan marka markii magaalo lasoo degay ilaymida yararkii iskuulay galeen nolol kale la qabsadeen mujtamacyo kale la kulmeen waxoogaaba iska bedelay laakiinse ninkii abwaankiisugu wuxuu daafacayaa uun fikradda ah ninkii dhallinyara ee magaalada joogay ee iskuul dhigtay inuu guulaysto nolosha uu iskuuladiisii si fiican uga soo baxo uu diplomi certificooyinkiisii helo uu shaqo wanaagsan helo uu marka dambena guur wacan iyo guri wacan iyo waxaa ku dhaco waxa ay ku xidhan tahay waa sida uu abwaanka u dhigayo sida uu isagu shaqsi ahaan ugu dhow yahay ama ka dheer yahay dhaqanka dhaqanka keenaya markaa haddii aan si kale hadalka u dhigo dhaqanka keenaya inuu nolosha ku guulaysto ama uu ku guuldarayso taas weyaan taa iminka muhiimadda u ah ama suntraalka u ah markaa markaan sidaa u dhigay baan haddana leeyahay anigu ma la odhan karaa maanta oo baadiyihii ay dadkii ka soo kaceen oo magaalo yimaadeen oo ugu yaraan laba jiil ama saddex jiil dadkii ay reer magaal noqdeen ma la odhan karaa ninkii dhaqankaa hore haystay isagoo nin la wada dhaliilayn amba la wada tuurayn ninkii dhaqankaa hore haystay uma guulaysanaya isagoo maanta magaalo jooga taa uman isweydiin culus saara oon calaamad su-aal dulloonka yidhi sidee u noqon kartaa oo weli loo odhan karaa ninkii dhaqankaa haystay yaa halkana ku faa'iidaysanaya si kale ma loo dhigi karaa guushiyo guuldarada iminka wixii ka dambeeya ma laga saari karaa dhaqanka oo qofku ma guulaysan karaa mana guuldaraysan karaa isagoona dhaqanka ana arrintu toos u qusayn intaas maan anugu maanta anu aan bandhigiyo yaan u aafaalayna waanad maadsantiin dhaqanku kolley kaalin weyn ayaa ka ciyaaraya oo sal ayaa uu noo yahay iyadoo dr faadumo su-aalahan kaa weydiin insha allah usoo noqoni bal qadar dr aaminana iyadnaha noo kor xaadiso mowduuciga ay halkaa kusoo bandhigtay oo isaguna ahaa isbedelka bulsho ee ilaaqaadka u dhexeeya waalidka iyo ubadka bismillaahi raxmaan raxiim aada baad mahadsantay xiba intaad nagu soo marqatay qaatay barnaamijkan marka siday soo sheegtay walaashay faadumo waa barnaamij ku saabsan cilmi baaris xagga bulshada ah iyo isbedelada ku dhacay dee bulshada hadday ahaato xagga guurka xagga tacliinta xagga tarbiyadda waalidka marka anu xaggan kasoo qaatay waa xaggan tarbiyadda waalidka iyo maantay bulshadu isbedeshay way isbedel badan aada oo demiigii ka nimidna magaalahan degnay haddana dee dhaqan baan leenahay iyo taariikh laakiin haddana wax badan baa isbedelay marka waalidka maanta ilmaha ilmihiisa siduu u arkaa xagga in la eego marka la eego xagga tarbiyadda siduu ilmihiisii u tarbiyadaynaya marka waxyaaba badan baa iska bedelay markaas isbedeladaas siday u saameeyeen weyaan su-aashu markaanu xaggan kasoo qaatay waxa weeyaan anoo isweydiinaya waalidku siduu ula macaamili karaa isbedelkan marku tahay inuu ilmihii koriyo waayo awl hadaa koristii hore waalidkii annagana soo koriyeen iyo taan anagu maata awlaadayda korinna isku mid maaha markaa waa su-aashaan isweydiinay waa taa maxaa lagu caawin karaa waalidka keligii muu ku filan yahay inuu kasoo baxo waxyaabahan hor caqabadahana hor imanaya maanta marka la eego facebookii iyo internetkii iyo telefishonkii wax badan baa maanta iska bedelay weliba anoo soo qaadanaya da-da kurayga la yidhahdo iyo foodleyda waayo waa da-day ugu adag yihiin ay waalidku wadnaha afarta ku hayaan isweydiinayaan ilmahani siduu noqon noloshiisu say noqon dambe waayo intan uu yaryuhu iskoolka hoose dhigto dee ilmahaagan waad garanaysaa wuu ku maqlayaabaad sleedaho weli wuu ku dhegeysanaya laakiin markay da-daa gaaraan waxyaaba badan bay isbedelay markaa su-aasheeda waxay ahayd waalidka maanta siduu la macaamili iyo maxaa lagu caawin karaa waalidkaas sidii loo caawiyo siduu ilmahan ula dhaqmi lahaa isagoo wax badan isbedeleen iyo dee waxyaabihiin dhan dhaqan iyo diin iyo baan leenahay sida mujtamac meeshu kasoo jeedo wuu caawin karaa waalidka
سؤاشي دونا علمي بارسونا تاسي كوش سافسان تهي والد علاقاتك ودحايا يعقبنا صور جيكسني يسد وتبين لهاين ويودافي لهاين عقبتها سويا أنا وحن قصو قبا قبين يا هذا الكي إن شاء الله ويتهي إن رون أهانتي إن يدعو الموضوع يداني أي أهايين كو لأراني كارو بلشيدا إنا مرهور لغالا هدلو أي أهايد oo rahantii kabis u noqon kara waayo in saad carabka ku dhufateen isbeddel weyn ba jira kala guur weyn ba dhacay min markii laga imaado deemigi oo dhaqankeenu uu ka soo jeeday iyo imika oo magaaladu barba mar ka sii dambaysana in iyada oo horumar la sheegayo haddana isbeddelo kala duwan ay imanayaan in hadaba Dr. Fadumo in adoo mowduucaagu ahaa guusha iyo guudarada in waxay ku xiran tahay in dhaqanka waan ognahay in dhaqankeenu inuu sal u leeyahay een salkeena u yahay hadaba waqtigan maanta dhaqankii een laga sii durkayo ama se een isdhexgal dhaqamo kale ay jiraan oo maxalan siiba magaalooyinka iyo caasimadaha een kulanno kala duwan oo xagga dhaqamada imanayaan ma aha in adduunyadii maanta een sal kaliye wada noqotay oo isku furan tahay een dhaqankeenii waxa mooda inaa tartiib looga sii durkayo marka een dhalinteena miyeyna een halkaasi een guldaradaasi aad sheegtay miyeyna fooda ku soo hayn een arintaas maxaad ku oran lahayd aragti ahaan bal waa laba shay oo waxa la moodaa inay iskoor imaan laakiin hore isku moorimaan markii hore waxaan idhi in abwaanada tiyaatarku waxay u soo bandhigaan guusha ama guldarada dhalinyarta iyo caam ahaanba dadka ba waaweyn bixitaa ku xidnaashaa qofka ku xidhan yahay dhaqankiisa ayaa badbaadin kareysa isaga markuu isagu badbaado bulshaduna badbaadisa saas ahayd waase u dhigayeen dhankan kale labada shay iskama hor imanayaan ta kalena way jirtaayo waa mid oo marka dhaq waa in la isweydiiya su-aasha ah maxay abwaanadaas ugu dhijisnaayeen dhaqanka dhaqanku waa identitygeena waa waxaanu nahay qofna wuxuu yahay kama salkoco hadduu ka salkoco isagaa lumaya marka ina laga wada salkocono way xuntahoo waa sidaan lahaayo waa la soo minguuray haba la soo minguure tii inta laga tegay baad tii kalena ana lagu xidhan amba qarbiga ahayd amba dibadda ahayd oo ujeedaduna maba ahaba inay taa lagu xidho oo tan lagu wada guuro sidaas maaha waayo qofkaasi waxay inaga matalan naga dhigi kara waxaanu nahay soomaali naga dhigi kara waa dhaqankeena waa af soomaaliga intaa markaad ka guursid dawligaaba amniya caashii ha lagu yidhaahdo soomaali ma tihin soomaali waxaa kaa dhigaya afka iyo dhaqankaaga kaa dhigaya marka taa in laga wada sal guurana maaha ee waxa aan diidana uun kondishon inay ku xidhaan ilaahay amnikii dhaqan sidani dhaqankiisa sidanin uma talaabsan karo dhaqanada kale ilaa taa in jawaabtu tahay uma talaabsan karo waxa taagan anoo keyganay sita iyanka kalena wax kale ka qaadan karaa oo tani iima diidayso waan isku darsan karaa waan kumulayn karaa intaas ma sheegaya furitaanka qofku uu isku furay dhaqanada kale horta ku waan ku qasbanaho mujtamac aan joognaa kala nooca oo multicultural aan joognaa yaan ku noolahay kamana dhigna markaan kuwa kale in ka qaato wada ma wada qaadan karee tayd baan ku wadatay kama dhigna qofka unbay ku xidhantaa iyo aqoontiisa inuu tan iyo tanba isku darsado haddaba sidee loo badbaadin karaa dhaqanka oo loo badbaadin karaa waxa dadka ay yihiin weyna iskuulada lagu dhigto eeg dhaqanku waa in yuuna naga ahaanuun ku hees iyo gabay iyo baadiyihi uun ku xidhan kuwiina soo gaadha oon haysano oon inagu noqdo oon brati ku sameyno waxaa la yidhi waaba dhaqan baa waa wixii la bratikeeya dhaqanka waa wixii wax gacmaha lagu haysta ee lagu nool yahay marka taataha inaga noqoto run ha noqoto iskuulada ha lagu dhigo oo kii gabay ahaayo kii geeraar ahaayo kii buraanbur ahaa waxa ciyaalka ha u noqdaan iminka poesi faransiis unba la isticmaalaa kilchoku waa faransiis uun maxaa taha inagu rakibay kuma rakibnin marka tan iyo tan waa la isku dari karaa iyadoo tanna inta wanaagsan laga qaadan karo tanna waaba tii salka ku ahayd ee baaska ku ahayd wax isku hor imaanaya ma jiro amina iyada oo ilaaqaadka u dhexeeya waalidka iyo ilmaha dhaqan ahaanteena waxyaabo badan aan soo lahayn sida hees hawleedka oo cilmi baaris aad ku samaysay haddii aad wax nooga sheegto hees hawleedkaasi ma waxay ahayd unbaa la odhan karaa marka la eego wax la isku madadaaliyo mise cilmi kale yaa ku xiriirsanaa oo isaguna de kaalin weyn ka qaadanaya ilaaqaadka waalidka iyo ubadka bismillaahi raxmaan raxiim waa sa iminka walaasheen sheegaysa iyo faadumo dhaqanku maaha wax afkun laga sheego iyadii ayaanta la xas xuska un la xuso wax la xuso markaana la iloobo oo sanadkiiba mar la xuso maaha waa wax nolol maalmeedkeena inuu ka maqan laha marka ilmahan
sidoo waalidku soo sheesinta waa ilaayn waalidku waxa laga sugayaa inuu ilmihi u tabiyo nolol sidii loo noolaan lahaa marka noloshaana maxay ku asalaysan tahay waa dhaqan iyo mabaadi'da dhaqankaana xaq u keenaya waa dhehesha hawleedkan oo kale boraanburki gabaygii waxyaabahaas oo dhan ay ku saleysan tahay sidii inuu noolaan in sheekooyinka kale inuu debeento oo kale iska daayso sheekooyin baa jira looga sheekeynayo marka hadii iskoolka waxyaabaha lagu dhigto ilmihii waxa imanaya waxa ilmihii waalidkii ka sheekaysan karaan maanta dhibaatada ugu weyn dhacda waxa weeyaan waalidkii ilmihii inay sheekaysanba waanagan aragnay telefoonkan iyo waxaan baaba xoog u sii marka heesahan hawleedka iyo waxay noqonaysaa fursad ilmihiigu la sheekaysan karo waalidkii oo hooyadii iyo ilmihiigii u heesaysa heesihii loogu heesiyey sheekay uga sheekeynaysaa hees bay la dhageysanaysaa marka oo wixiina dhaqankii ku saleysan yahay ilmihii wuu weydiinaya maxay waxaas ka dhigan tahay saasuu dhaqankii in waxay u tabinaysaa hooyadii dhaqankana ay tabinaysa un maaha wax hore mee waa wax maanta ah waa wax maanta oo horta afkii bay ilmihii ku baraysaa afkiisii marka dambena dee muhiimka waalidka in la ixtiraamo oo kale ayaa ku saleysan oo in dhaqanka iyo heesaha ku jira waxyaaba badan uu ku jira oo ilmihii uu ka faa'iiday looga faa'iideynaya jira waayo marka waxii faransiiska lasoo dhiganaya waa dhaqan kale waa aragti kale ilmahana aad u dhigaysana aragtida kuma noole aragti goon ka gooniyu ku nool yahay marka ma fahmayo wax badan uun fahmin baa jira oo qasab bay kaaga noqonaysaa inaad dib u noqotid oo sheeko dheer usoo geshid siduu ilmahani ku waa mujtamacan aad uga sheekeynaysa maaha mujtamaciisii heesahani gabaygan lagu dhiganayo iskoolku waxay kasoo jeedaan mujtamacaanan mujtamaciisii ahayn waxaabay u muhiim tahay in la dhigto heeso gabayo sheekooyin ka sheekeynaya mujtamacan uun ku nool yahaymu saasuuna wax kaaga maqli karaan uun kaaga dhegaysan karaa haddii hooyo leeyahay iyo haddii aabe leeyahay iyo haddii macalin leeyahayba hadaba faadumay haddaan sii tixraacno hees hawleedka iyo kaalinta ay ku lahayd kobcinta waayo marka lagaga soo bilaabo heestii hooyadu ay ubadka ku maaweelini jirtay hoobeyda marka lagaga soo bilaabo oo ilmaha dhallaanka lagu heeso ilaa iyo dee heeso kala duwanoo ay noo macnayni doonto doctor Aamina Nuux ma la odhani karaa heesahaasi dhinac marka la eego waxbarasho asaasiya ayay ahaayeen bedagoji oo kale oo ilmuhu maskaxdiisa uu ku duubo taasi waa su-aal marka haddii ay jawaabtu ay haa noqoto marka maanta laga durkay hooyadii ilmihii isba garanayn oo baraha bulshada iyo nin walba telefoon uu gacanta ku hayo oo dee salliga kale dunida uu ku furan yahay caqabad ma ku noqon kartaa dhismaha maskax ahaaneed ee ilmaha iyo sidoo kale afkii iyo dhaqankeenii iyo wixii dhalintu ay ka dheefsani jireen caqabad ma ku noqon kartaa ba dhaqan bay kasoo jeedeen dhaqankeenii soomaaliga miyigay kasoo jeedeen waxay turjumi jireen matalan badanaa hooyooyinka howlaha ay kala qabtaan ee kala duwan bay ku salaysnaayeen oo hubi hubayda ciyaalku ay markay ilmaha korinaysa baheed wax ugu sheegaysay isaga kula hadlaysay ku ammaanaysay abtirsiinsa ugu sheegaysay cidduu kasoo jeeda ugu sheegaysay kuwaasi dhaqankeenii bay ahayn dhaqankiina miyigu ahaa miyigii waa laga yimid oo magaala la yimid su-aashu waa kuwii hore ma la haysan karaa oo xaggii magaalada may ku soconayaan waa haayo ummad waa ummaddii uun meema haddii deenan baadiyihii la joogin la calaaqala yacnihi xaggii taariikh ahaan bay ka dhexlayaan wax oo ilan contextka hooyo imika magaalada waa hooyo shaqaysaa waa hooyo anan arina doonin dhaana raacin waxaasoo dhan kabadna sameyn oo wax kale de imika ku mashquulsan laakiin calaaqal wuxuu ahaa kujuur kaa hore istoqi kumas xaggii xag taariikhaan way kasoo qaadan kartaa oo ugu yaraan intaasuu baran karaa laakiin horta kow mid waxa meesha aanan jirinba oo malaha in la alifo ay tahay kuljuuq madaniya dhaqan madaniya dhaqan madaniya oo magaalo ah yaa malaha in la alifo ay taho oo hal abuurkaasi ma jiro marka kaa hore un baa jira oo ninkii kaa kasoo jeeday haystaana dee dhaqankiisi uu ku faani karaa ninkii ka madhanna uu ka madhan yahayba taas waa taa oo tii magaalada horta way madhanto in la sameeyo oo la alifo oo u baahan tahay xaggan kale ee tiri ilmihii iyo hooyadii ilmihii intaa la qaadeenba ama tii telefishon la hor dhigay ama tablet iyo telefon baa loo dhiibay waxbana laguma shuba ninkii dee waxay ka dhigan tahay markaa ilmihi waa faaruq waa safxad cad oo waxba ku jirin kolba wixii halkaa yimaada ee dhegtiis ugu dhacon isagu yuu sajilayaa marka telefishonka wuxuu kula hadlayuu sajilayaa internet iyo waxaan waxay kula hadlayan masajilayaan
هذا هو والدك مركونا كيرا أما كورة نقطة قبلنا إفول النقطة ووح ونا مركي هرو كشوبن وكراجو ده لبضة واحد قدرن والدك قدر مركو هرو كشوبن لهبي جوابته تهاي مركو هرو كشوبن لما رد دائما كأي حق مركها أول كلا ده عند قناة كلا سيدة ولا شان قاده ينو ولا شان قاده أو psychologist لو جيني يبغوا جيني أو intermediary دي لما مري يبغوا مري أو سيدا ما تأكله ودقه إنه مركور بن ومركور بن دق كوي سوقاتي يبغوا له شان قاده هدي لدوني إنه مركور وحلو شوفتنا وحلو شوفن هدي مركور إنه فارق أنا هدا وحلمه ويدين كرو ما حد فارق يعني مكوا حنو سام بعنو لوجيكا سام بحاجة يعني وبشيره إنه مالين ده وكون ونكفوا جانا يا دقه كل شيء يا دقه كيمسيتو ويحبوا لقوا شوفن بقى ilmuhu dabcan waa weel faaruqa kiiko shubta oo baa iska dheefsan doona sidaa arab ku rafatay dr faadumo in hadaba isla su'aashaas uun in maxaad ku oran lahayd adiguna in dr amina iyo in qaybaha kala duwan ee hees hawleedka ama la oran kara in sida isku daba yeelan min hobeyda kaga qabo in iyo de ila iyo in heesahan kale ee hadii ariga la raacistay noqoto iyo de heesaha kale ee madadaaladan u aragno waa wax barasho aasaasi ah markii aad ilmi baarista sameeyneysay arinta ma kaga soo baxday waa run walaal waxaad sheegtay markana ilmi baarista ku sameeyney heesaha waxaan arkay in waa run oo waa heesii bari hore oo ka soo jeeda waqti hore ilmaha maanta ilaa markuu ka isagoo yar ilaa markuu weynado in qof qanqaar uu noqdo oo qaraar qaadanayo intaba way la hadlayaan oo hawlaha bari hore waxa loo kala qabinayaa da ciyaalka yaryar waxa raahi la jirayeen marka dambana markay koray noqdaa waa kun inamadii waxay raaciyeen aabahood oo hay maxay heedeen lo'dii geela la u raaciyeen hablihii hooyadii bay shaqeynayaan mooyihii bay la tumay kabadii bay la sameynayaan marka heesahani waa heeso ilmihii in markuu yar markuu dhashay oo walaal haysaa waa si sheegisay walaashay Fadumo walaal haysaa iyo heesaha waxa lagu heesaya heesii lagu mabhoobaydi yaa lagu heesaya marka heesahan waa u heeso ilaa markuu weynaado daba socda marku weynaadana waa maxay waxay tahay in fursad ilmiye waxay u tahay fursad uu wuxuu doonayo uu ku sheegan karayo isagona in maxay heedeen qofna dibin ayuu oranayaa u sheeganaya wuxuu u baahnaa ayuu heesti ku sheeganaya marka waa heeso afki un mahe yude murti xambaarsan oo ka ugu yar ilaa ka un weyn inta u faa'iideeyay weeyaan haday noqoto xaqi ariga oo kale oo heesaha ilmu afka ku barto oo de anaga waa imikan xasuus ma kan arkay ilmi baarista sameey un baan arkay heesahan heesaha markii yara li xafisiin jiray inay yihiin ma moodeen markay in heesaha ari ahaayeen imika maku ilmaha lagu leeyahay ala dheeriya dhexusha ka madoobiya aabahay leekiya heestaha waa heesaha markan yara xafisana laakiin imika ma kan ilmi baarista ku arun baan arkay in heesaha ariga oo kale tahay marka heesaha soo kale afka lagu baranaya marka la weynaado ilmi murtiyal ba murti ba ku jirto dumar ku markay kaba hayleeyeen koron koroni mayno kariba mayne karur geel ma la haya raarkii bay timid oo marti bay ku tahay inatii iyay ula sameynaysaa in kabadii bay la tolaysaa laakiin kuma oran karayso si toos ahaan in cuntana si marka maldahana heesti bay ugu iyay ku diisanaysaa dalabkeygii bay sheeganaysaa iyadoo xishoonaysa oo raarkiina in fool xumo soo jiidanin ayay heesti ku sheeganaysaa in ma karayno koronka in ha ma karayne ha kariba mayne karur gelna siya hilibka in nafiro sagaal jir in maan nasiya bay oranaysaa nafiro jilicsan waay karur gel uu adag tahay anagu ma karayno ma cuni karayne leel marka waxay ku tusisaa hab dhaqaneed wax loo isku weydiisto iyadoo qofkii kale ixtiraamayo oo kale marka waxaad arkaysaa labadaas imika aan ku siiyay tusaalo inay kamid yihiin waxyaabaha ilmuhu heesuu inay yihiin waxyaabuhu ilmuhu afka ku baranayo iyo murti xambaarsan oo murtigu nolol maalmeedkiisa ku dabaqo ku noolaanay marka wax isdiidaya maaha nolosha maanta iyo heesihii hore wax isdiidaya maaha waa wax ka turjumaya un wax nolol maalmeedka ilmihii waayo say sheegtay walaashayn warun dhaqankii miyi ma joogna magaalada joog laakiin bilaadanku waa kiin telefoon aad haysatay hadda beriga hore aw la raacay iyo haddii maanta baabuur la raacay bilaadanku waa isku midun xishoodkii ixtiraamkii waxyaabahaas wax isbedelay maaha xilli meeshii doono la joogaba iyo waqtigii doono la joogaba waa tahay in hadaba dr faadumo iyada oo in run ahaantii dhaqankeenu aad u balaarnaa sida aad sheegtayna deemika magaalo markii la yimiday in iyadna la abuuro wax kale oo in dhaqankeenu uu ku salaysan oo dee la magaaleeyay in la abuuro ay tahay in hadaba in arintaas oo meeshii ka maqan iyo waalidkii iyo ubadkii oo kala dheeraaday oo maanta waxaad arkaysaa xitaa hooyadiiba
ee waxa la qabsatay barri bulshada way ku maqan tahay ilmihii yara xitaa waxyaabaha mucjisada imika ee mararka qaar la kulmo waxa kamid ah ilmihii yara markuu yar aqliyeesto isna telefoonkii buu doonayaa markuu gaaro 3 jir uu gaarana hadii tooliye wuxuu doonayaaba wixii telefoonka ku dhex jiray inuu isna la macaamilo sidaa buu ula xidhiidhayaa marka waxba dhacdaba qoyskii labadii waalid oo midba dhinaciisa mashquulsan yahay oo telefoonka uun lagu wada jiro iyo ilmihiina lagu jiro la kala dheeraado marka in arintana mustaqbalka saameyn intee leeg ayaa ka iman karta marka inta la arkay la ogaaday imika lagu baraarugay ina waa lagu baraarugay kama dhigna maqaadiir timiday musuuba timiday yacni waa tallaabo ay ku tallaabsatay mujtamacii xakamaynteeda iyo maaraynteeda bilaadanka u taala hooyadu ilmaha telefoon kama qaadayo kama xoogayo ma daawanayo hadday iyadu hab kale u dhigto oy si kale ilmaha u tarbiyeyso oy telefoonada la iska xirayo telefoonka la yareeyo daawashadiisa oy si kale u dhigto oy maaweeladii hore la timaado ama maaweelo kale oo dhaqankiisa hore wax uga sheegto waayo kii magaalo ma jiraan idhi soma qofkiina wuxuu u baahan yahay wuxuu yahay inuu garto oo kaa hore lagu maaweeliyo oo loogu heeso oo iskuulada lagu dhigto waxba la turjumaba tagsidi laakiin iskuulada lagu dhigto qofkii hab yarkii waxbuu ka fahmayaa iminkii dhallinyartii magaalada waxay u badan tahay meeshu dana baa joogaane kuweyna jabuuti baa muddaa inay diaspora yihiin qolada dibadda kii midiina yihiin baad muddaa waayo waxbaba laguma shuban dhaqankii hore waxba laguma shuban tiishi buu daawadaa telefoon buu qaatay waan isfahmi lahaa hadha toolna waxay noqotaa un kurey iyo waalidadooda isjiirjiiraya oon waxba waayo kani markii hore waxbama sheegin marka telefoonkani maaha fatalite bala soo dhacday maaha internetku bala soo dhacday maaha sida loo isticmaalayo iyo yaraanta yaraysta la iska yaraynayo unbay ku xiran tahay waxba waa maarayn haddii sideeda loo maarayo bala weyn ma jirayso laakiin markii waxay faraha ka baxaan de foxima waxaa la odhanayaa waalidkii ilmihii way saseegeen oo odaygii islaantii way saseegeen labadii wada dhasho way saseegeen waayo wax kalaa lagu mashquulay caalamka sidaa uu adduunku uga wareersan yahay unbuu wareerkaasna inagayna soo galay dan mar aanla markii la qaatay aaladaha iyaguba qaateen dee wareerkuguma toos u galna lakiin bala weyn ma jirto waa wax la maarayn karo la hagaajin karo la xakamayn karo sidoo kale doctor amina maxaad ka odhan lahayd adiguna arintaas iminka cilmi baaristan aan ku jirno dee waxaa ka mid a aba maanta waalidka see loogu caawin lahaa si ula macaamili lahaayeen barashadan bulshada oo kale say waayo wayaxaaba inay barasho u baahan tahay waayo waxayna soo gashay waxaan inagoona markii horeba hanan dhaqan hadal oo wax akhristu nagu yareed ayayna soo gashay tana waan kasii fogaanay marka dhaqankii baan kasii fogaanay inagoo isbeddelkii weli teenii hore haysan oo xajisan ayay tan jadiidkanayna soo gashay marka waxaan odhan lahaan waalidka in dib tababar loogu sameeyo waayo tababarku aada buu muhiim yahay maanta rag iyo dumarba in la tababarto la tababaro siday ula noolaan lahaayeen waxyaabaha isbeddelka jadiidka ee bulshada ku yimid iyo baraarujis xoog baraarujis xooga waayo labadaanba lagaga bixi karaa tababar iyo baraarujista ah oo waalidka la yidhaahdo maxaad sideed uga bixi kartay sideed la baro siday u xakameyn lahaayeen waayo maanta waxaad arkaysaa waalid badanoo waxay dareemayaan inay kala yihiin wax la caawiyo ilmihii jiray imikusaa tusaalahan soo qaatay waalidkii qaar waxay ku ajbureysaa inay soo amaahdaan lacag say ugu iibiyaan telefoon waayo xisley haddaadu iibin weydo ilmaha uu kaa fakan uu kaa baxay markaa dhibaatooyinka badan ilaahed in waalidka la caawiyo si loo tababari lahaa iyo si loogu baraarujin lahaa siday unala noolaan isbedeladan siday ula noolaan lahaayeen isbedeladan jira waa tahay gabagabadii barnaamijkeena ayaan soo gaarnay haddaba maxaad bulshada fariin aad u diri lahaydeen gaar ahaana de waalidka oo arintan ay khusayso haddii aan ku horeeyo doctor faadumo amina waxay ku dhamaysay waalidku caawimaad buu baahan yahay waalidka magaalkii ka magaalada degan madanigii caawimaad badan waa runta arintaas waxay ummadii miyiga joogtay kaga wanaag kaga dee kaga horeeyeen kuwani oo mushkilaadkana ayna u lahayn waayo waa waalidii ilmihiisu maal weli lahayaa wax kalena jiran yacni waxay ahaayeen iyo waxay qabsanayeen iyo bi-aday ku noolaayeen iyaa adequation iyaa isku wada rakibnaa oo iswada tegaysay magaaladii markii la yimiday ilmihii waa lagula yeeshay dhaqano kalaa kula yeeshay iskuol baa la tagaayo waxaa la bartaa dhaqan kalaa la bartaa ummado kale ayaa kula degan ilmihii iyo waalidkii fursad way isku waayeen
marka ayagu hadii inuu fursad isiin ay isku bartaan oo wax isku sheegan oo wax isku diiban in kala lunsanaanta iyo wareerka oo ma lagu jiraa mala waxaan u lahaa waalidka caawimaadka ugu weyn u leeyahay waa inuu waqti isa siiyo ilmiina waqti u helo suu wax ugu shubto muhiimad waa taan suu wax ugu sheego oo in arinta jilba jiil loo soo dhiibayay hooyadii baadiya joogtay waqti badan bay haysatay markay iyadoo ka howl badnaytay magaalada baa markay ahwlaheega dhamayso ilmihii u haysi jirtay wuxuu sheegi jirtay ilmihiina uu kabtay uu qabanayay waayo wax kaloo information meel kale uga imanaya ma jirin oo bii'adu ku noolaaba sida ahayd iminka adoo iminka wuxuu sheegay baa malaha afar kale oo meelood oo ilood iyo wax uga imanayaan antaraadka wax uga imanayan tilisoog wax uga imanayan iskuulka wax uga imanayan ka kale wax uga imanayan marka waalidkii magaalku waa inuu dubleeyo ha dadaalkiisa uu laban laabo siduu intaasoo ilood uu awdi lahaa uu tiisa uunu socleed aba tiisa inta badan uu wax ku yeelan lahaa ilahana ma wado xuma laakiin intooda badan in la kontroleeyo iyagu xitaa laftooda u baahayn markaa taas ma odhan la caawimaada ka magaalada u baahan wuxuu ugu baahan yahayna mashaakilka uu leeyahay ayaa ka badan kii uu lahaa ninkii miyiga ku noolaa ama hooyadii miyiga ku noolayd waa intana aan nidhi uun waan iyo kule waa inuu ilmihii iyo waalidkii waqti isku helaan waa inuu waalidku waqti helo isaguna isku helo ilmihiina u helo waxaan la mashquuliyay ilaan telefon waa la isku mashquulinayaa oo telefoonka waa la isku mashquulinayaa waxaa la yaro kala yareeyo oo ilmihii waqti loo helo wax loogu sheego wax loogu dhigo wax loogu sii dhiibto si hadhow toola wax loo weydiin karo waa xitaa isaga daafac buu tahay ilmihii markuu wax ku sii jiraan wixii kale daafac buu yahay oo gaashaan buu yahay laakiin markuu iska faaruq yahay tii toos buu liqayaa isaguna taa umu soo celinaya way tahay aad bay umaadsan tahay docteer faadumo docteer amina maxaad kusoo gebagabeyn lahayd oo fariin aad u gudbini lahayd adiguna mujtamica gaar ahaana dee waalidka waxaan filay way soo dhameysay walaashiin hadal mihi dee murtiya way soo gebagabeysay waa runa dee waqti waa muhiim iyo horta wada hadal waayo ilmaha maanta inaad la saaxiibto way noqon iyo qasab waalidkii ku noqonaysaa waayo haddii dee awal siday sheegaysay walaasheen miyiga dee ilmaha adunbuu wax kaa qabanay kaa helayay macluumaad wuxuu baahnaa adunbuu ka helay laakiin maanta dad kalaa kusoo shubaya macluumaad markuu saa guriga kaaga baxo boqol qofoo kala wuxuu sheegaya oo cags waxaad u sheegaysay agskiisa u sheeganayaan marka ilmihii asxaab in lala noqdo asxaabnimaduna ma bilaabmataa filaya markuu kuray noqdo oo markuu yaryahay inaad ilmihii waalidka muhiim u ah inay la saaxiibaan ilmihii oy la sheekaystaan sheekada hadday marka dambe weynaato markuu kuray noqdo ama foodley aadi bay u arkaysaa sheekada laakiin marka kale haddaad intan hore soo berin sheekada ood la soo sheekaysan way ku adagtay inuu wax kuu sheego marka iyuu wax u sheegayaa saaxiibkii saaxiibkana de macluumaad ku siinaya waa macluumaad qalad waa isaguma ma dhaamo kan wuxuu weydiinaya kan wax u sheegay isama dhaamaan laakiin adigii waalidii waad khibrad baad leedahay aad ilmihii aad ku waaniso marka waanidaas u helay waa inay sheekadu mar hore bilaabato sheekada u dhaxaysa waalidka iyo ilmaha saasaan kusoo gebagabeyn lahaa tahay aad iyo aad iyo aad mahadsan tahay docteur amina waa tahay daawadayaal waxaa intaas inoogu idil barnaamijkeenii qalinka iyo aqoonta oo cadadkiisan aanu kusoo qaadanay kulankaasi ballaaran ee madasha ay u dhigeen macadka cilmi baarista ee madaxa bannaan ee geeska afrika taas oo lagu qabtay xarunta hogaaminta shirkad abuurka ee kley lagu soo gaabiyo magaciiga aad ayaan uga mahad celinayaa ama uga mahad celinayaa docteur faadumo maxamuud iyo sidoo kale docteur aamina nuux sida ay barnaamijkani noogala qeyb qaateen iyadoo sidoo kalena mahad celinayo docteur jaamac muuse jaamac oo isaguna barnaamijkan nagala qeyb qaatay anu mahad celiyo sawir qaade calwaan iyo habeeyaha barnaamijka goobdoon cabdi anagoo isku duuban waxaan idinku dhaafaynaa nabadgelyo iyo amaano allah asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.